أستنت فور تي في وهلكا وحتبس madaxweynaha Soomaaliland Muuse Cabdi oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo qaabilsan wadamada Afrika ambassador gate notice oo booqasho ku yimid Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland iyo wakiilka ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo qaabilsan wadamada Afrika ayaa ka wada hadlay arrimo dooro hoosalka ku haya danaha labada wadan iyo mashruucyada horumarineed ee dalka Jarmalku ka wado Soomaaliland gaar ahaan dhinacyada dhismaha wadooyinka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo dawladda Jarmalku kaalin weyn ka qaadato madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa sidoo kale to wakiilka ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo qaabilsan wadamada Afrika oo mahadceliyay booqashada uu ku yimid Soomaaliland waxaana si qoto dheer uga doodeen xiriirka qotada dheer ee ka dhaxeeya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka Jarmalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kulankiisa waxa ku weheliyay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Mudane Saleeban Cali Koore wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga Liban Yuusuf Cismaan wakiilka Soomaaliland oo qaabilsan urgooleedka igad iyo sidoo kale to iyo midowga Afrika Mudane Cabdullaahi Maxamed Ducaale iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood wa Nuux Maxamed Cabdi Badcast 24 TV magaalada Hargeysa